إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، إن فرقنا ولا ليلوحان كو إشارينا دور قضب وأنو أركي مهم حلقة أنو تشوقنا قضب بداسو أرهما بدان أي السببين هسا أهتي وحا السببين بان ربا إنان هل كان فرقنا غيبتو غوري سوح كأله محايري الشيق الله السببه iy shayga wax sababa wa in la isku xira da'wata muhammad ibn abdul wahab rahmatullahi ta'ala alayh oo aha caalim kamid aha culimadii hore islaamka qarnigii 12aad ee hijriga soo baxay oo da'wadii nabi muhammad alayhi salatu wasalam u heeliyay iyo dariiqadii salafka muhammad ibn abdul wahab aha aqeedihiisu maxay ahay ma khilaafsanta aqeedii saxaawada iyo taabiciinta iyo aaymadii diinka ay kamid ahaayeen afartii aaymo ee madaahibta ميو خلاف سيما سما او كدوان ياي بل محمد عبد الوهاب يقيبه ساي وح كو تعلقا ايان فرديغا ان قيبتو اوغو هوريسا كغا هادلينا الله تبارك وتعالى حدو انو اوغلاادو او انو ادمو مركه محمد بن عبد الوهاب يا دعوديسي يا تعريفكي يا سيرديسي يا ايمدي دفاعدي يا شبهاتكي لوغو سو اروريو يا لفظي ددكا ان لوغو ادلاق وهابيه ما وح صحا ايان فرديغا ان قيبتو هوري وح كير كو اشارنا وح كميدا ان تعريفكا اما سيرده محمد عبد انت انا اوغلين وح يركه هور waxaan ishaaraya oo tilmaamaya walaalayaal xaaladii jasiiradda carabiga ama meeshii loo yaqaan najdi xaaladeedu maxay ahayd maxamed ibn abdul wahab sheekhaasi caalimka dacwadiisa ka hor xaaladda dhulkaasi maxay ahayd xaaladdaas waxaa tilmaamay labadii taariikhyahanno ee dhulkaasi u dhashay xuseyn ibn qanaam al-ahsaai oo dhintay 1225 iyo cuthmaan ibn bashir oo asaguna dhintay 1290 ayaa ishaaray xaaladda ay ahayd jasiira alcarabiya gaar ahaan dhulkii najdi loo yaqaanay oo ah dadkii waxay leeyahay kasoo dhexgalay dhinaca caqaa'idka iyo cibaadaadka dhulalka islaamka xataa iyo xataa gaar ahaan carabta wa khaasatan dhulkii la oran jiray najdi maaragtay dadku ay garanayeen maxaa yeelay labada aaymo dhulkaasi ku dhasheen wayna garanayeen waaqaca ay dadka ku noolaayeen ibn qanaam raxmatullaahi calayh dacwada maxamed cabdiwahaab la caasiray yacni uu la noolaay wuu soo gaarayba oo dowrkii maxamed ibn cabdiwahaab uu soo gaaray raxmatullaahi calayh iyo makaanadiisii uu dadka ku lahaa walidaalika xaaladdiisii uu hadba xaalad kale uga guuriyey ayuu taariikhdiisa aynu arki doono taariikh ibn qanaam loo yaqaano aynu wax yar ka soo qaadanaynaa ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu inoo ogolaado maxaa yeelay ninkaasi waa nin la kulmay dacwadii maxamed ibn cabdiwahaab waagay bilowga ahayd walidaalika kitaabkiisa taariikhda ayuu dhinacyo badan uga hadlay oo taariikhda dacwadaasi ayuu qaybo badan ka soo qaatay sidaa daraaddeedna wuxuuba uga guuray dhulkiisiiba dacwada darteed magaalada axsaa la oran jiray wuxuuna u guuray magaalada la oran jiray darciya dhulkuna dhulkaas dhammaan hadda waxay ka wada tirsan yihiin mamlakata alcarabiya sacuudiya boqortooyada sacuudi carabiya halkaasuuna ku dhintay darciya taariikhyahankaasi raxmatullaahi calayh mithaal ayuu tilmaamay inxiraafka dhinaca caqiidada dadka uga dhacaya gaar ahaan najd walidaalika waxyaalo badan bay caabudi jireen sida qabrigii zayd bin alkhataab oo cumar ibn khataab walaalkiisa oo dagaalkii xarbu ridda xilliga abuubakar asidiiq ku shihiiday oo ku dhintay qabrigiisa intay waxyaalo badan ka dul dhiseen iyo quba ayay halkaasi soo siyaaran jireen oo ay caabudi jireen oo baryi jireen shardigana ka xiran jireen meel u dhow riyaad oo ah caasimadda boqortooyada sacuudiga hadda qabriga agtiisana qubuur kale oo saxaabada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waagaasi riddada dagaalkeeda lagu dilay oo ku shahiiday agagaarkiisa intay ka dhisteen ayay halkaasi shirki ugu samayn jireen ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagoo baryaya qabuurtaas qabuurta iyagoo baryaya oo u nadiraya oo barakaysanaya oo ilaahay sukadiisa tawasulaya arrintan intaa kumaba ekaanba qubuur keliya xataa waxay u gudubtay geedihii iyo dhagaxaantii iyo shayaadiintii inay barakaystaan oo axmoodaan ilaahay ka sokoona ay markaasi waxayaan taasna towxiidkii nebi maxamed ee 13 sano ee ka badan maka ama in ku dhow ama ahba uu maka almukarama kufaaru quraysh ku baryey iyadoon salaad iyo xaj iyo soomtoona uusan jirin
طارق من قال أريمه هاسو يشاجي وحنا أريمه هاسو أيوت تسجيلي رحمة الله عليه وكذلك وحنا كقدم بابن بشر عثمان رحمة الله تعالى عليه أحداث بني عدوين تربضا أيها ليلي وسوق جاري وأريمه هاسو كده حد عيد دول كمارتي مسلمين تا أريمه هاسو جلي انحراف حق عقديك يمارت السلوك جابا سيدا الدراد أيضا أرنتو سيدا تهي oo arrimahaasi aynu soo sheegney caqiidada faasidka ay xarakeynayaan oo dhaqdhaqaajinayaan ee nimanka masalixda gaarka ah fiirsanaya iyo mashaaiqta dariiqooyinka ayagoo aan fiirineyn caqiidada saxda ah ee saliimka ahayd ee nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam laga dhaxlaya aaymada islaamka ayadoo arrintu sidaa tahay oo dulmigaas iyo qubuuraha la barakeysanayo iyo maareeyta geedahaasi la barakeysanayo iyo jimankaasi la barakeysanayo ee wax la mooday ee caruurta laga bariyay ee ilaahay qeyrka wax loo gowracayo ee loo nadirayo ee ilaahay qeyrkii la tawakkulayo ee maaragtay la ictimaadayo waxyaalahaas oo dhan markuu arkay maxamed ibn cabdul wahaab geeradiisa way kacday raxmatullaahi tacaala calayh halkaasay ka dhaqaaqday dhaqaaqiisii xagga dacwada isagoo gudanaya risaalada ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan uu usoo dhiibay isagoo fulinaya cilmiga uu bartay waxyaalaha uu amrayo maxaa yeelay wuxuu arkay maxamed ibn cabdul wahaab raxmatullaahi calayh cilmiga إن وكحريره عملك لابد هذا العلم بريته وأنا كعمل فشاه عمل فرق أنا وحكم إذا حمانتين أخيبتيد وأنا جندتك وشيكتيد ولذلك علي يسلفك إن بدنا وكم إذا وحلا جسوا جوريي إن علم جو مركات بريتيد وتلفون تلفون وحقدر يا عملك عملك هدوس وسوي شوابين علم جو جوريه أو معناه هذا طاي علم جاء تقارن هذا كعمل فرين علم جاء سجى وباء يدباتك ونغني هل كاسو كان بقاري محمد ابن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه الصقو أمانة الجذنية ضدك وحيله لققرينا أصو موتينيا أو واضحينيا وحيله واجبك كوا الصقو دشي سنة الجذنية أو أه أرمه إسلامك تاسو ضد بدن أي ضيعان حالد ضدك نعين نقطي إن هدي ألا كوني الشركيات أيقون مدين عقيدة كمية هاي أما أوامر الدين تاعي كمية هاي أيقون هذا حقيقة جرنين أو مساكين للدقي أيهين culumada intifaaca gaarka fiirsata iyo masalixda gaarka iyo kuwa jaahiliinta laakiin ismooday inay wax yaqaanaan amarkii iyo arintii dacwada maxamed cabdul wahaab shaati kale u geliyay kuwaasoo dadkii markii hore ka fasaadiyay ictiqaadkoodii kana leexiyay fahamka xaqiiqa ahaa ee xaqiiqada ku dhisnaa ee sharaa'icda islaamka wadooyinka islaamka maxay u beddeleen waxay u beddeleen inuu diin cusub la yimid لأن وحي سليين هدي أرنتو إنكراي أي كرة عن عمل أيق قصنيس وحي ليين أول بان كرة عسنين أرنت أن أمري سنة ما محمد عبد الله مركو يمد بعد حق قرط أيق علا ضح كعب سنة أي عداود أموتشي أن دعوة الصح ذا هيد دعوة السلفية لو يقاني أيق أرهم بضن ينكراد ينكراد كلهور يمد أيق مركاسي وحي أود هيين سكودري أرنت أصنع عيب معهن أو حلا ليا معهن محايل أرنت كستوع عصب aya arimahaasi la kulanta oo ayagu waxay ku hayeen ama ay ahaayeenba inna wajadna aabaana ala umma abyaashin baan dhaqan ka soo gaarnay wa inna ala aatharihim muqtadun abyaashin dhaqanka ka soo gaarnay maana ku dayanayna oo raacina wax kale raacimayna wa taqlid in dala halka ayagu cuskanaya ayay maxamed cabdi culad muujiyay raxmatullahi taala alayhi asagoo qiirada muujiyay inuu islaamka u gargaaro xaqan u muujiyo ilaa yowmina haada ma keenin hal fandhicila qalinka caaridiisa ama ciddii wax leeg oo caqiidada saxda ahayd ee nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka tegay a'imada islaamkana ay soo gudbiyeen ay saxaabadii maxamed caleyhi salaatu wasalaam u horreeyeen wax uu ku khilaafay ilaa hadda maysa keenin nimanka durqu suufiya iyo maaragtay cadaada dacwada saxda ah xataa aan suufiya ahayn لكن ملحدين تكلية ضرق صوفية يا أصحابتي يا ضبا إلى يومنا هذا مكين إن إلا إني كنا ميانا ضلعين أكلية يا عيتا عيدا يا ضلعين تنا وهوب كان إنك حجدا وايا إنك هدو حجة وايو ووح أمارته وحن كبش يو وايو عي إمارته وح كشاك يا ضلعين يا صورة حمين بوين تبضن كل دقاقة مرك علم الجدل والمناظرة عيدو كمان مدهان علمك يا وحيالها مارته حقيقة أنت كمان مدهان عيدا وحا إسكاله دادك حجدا واي هل كاسي هوشو كبيرامك إمام كاسي حلقاك عي قرطانا وحيالها واجب كوكوا دعوذي إنو قطاعه علمي قيدا مركو صوبرتيك بعدي تعريف كيسا يوحا ويها يمقعيس وإمام عالم أه وإلهي ربي قيس تبارك وتعالى ربي قيس آميني وعلمي قيسي برطي
oo rabbi loo nisbeeyay raxmatullahi alayh kaasoo u cusboonaysiiyey dadka waxyaalihii daaha laga saaray oo ka mid ah diinta ilaahay tabaaraka wa tacaala ee toosan wuxuu nooleeyey sunnadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dilay oo baktiiyey bidcaday niman badan aasaaseen waxaasoo ku faafay dhul badan oo islaamka ka mid ah waxyaalahaasoo ay ka mid ahaayeen shirkigii iyo dalaalaadkii ilaahay buu ugu yeeray dadka asagoo calaa nuurin wa basiiratin ku taagan iyo wa cilmin dadku wuxuu ugu yeeray dacwadii hore ee ambiyadu dadku ugu yeeri jireen ay ummaddooda ugu yeeri jireen dacwada ambiyada oo ah tawxiidka inay khaalis yeelaan tawxiidka khaaliska ee ilaahay tabaaraka wa tacaala ee barxala uu iska leeyahay in ay dadku gartaan oo ka soo baxdaan ka soo baxaan kaasoo ilaahay uusan aqbalayn waxba ilaa tawxiidka aynu ku aqbala mooyaane tawxiid la'aan ilaahay waxba aqbali maya tabaaraka wa tacaala wa adinka arkay gaaladaas camalka wanaagsan xataa samaynayaan ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhira ka sawaabin mayo maxaa yeelay asalkii gundhiggii iyo geedkii u ceelin lahaa waa la waayey oo waa tawxiidkaas wa ah laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah wuxuuna xaqiijiyey maxamed cabdiwahaab qowlan camalan ayuu u xaqiijiyey laa ilaha ila allah oo ah in mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaahayga xaqa oo cibaadada iskale mooyaane arrintaa ayuu muujiyey wuuna ku soo celceliyey dadkuba arrintaasaa ku khilaafeen qaarkoode waana khudbeeyey wuuna xaadiray raxmatullaahi tacaala calayh waxbuu allifay rasaa'il buu diray dadkii hoose iyo kuwii koreba waa u digay kuwii fogaa iyo kuwii dhowaa waa u digay arrinkaas ayuu madaxa saartay ee aadka u weyn ee maaragtay dacwadii ambiyada ilaahay tabaaraka wa tacaala nebi maxamedna ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam arrintaasoo guud ahaan soo hosgelaysa ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa dadka in loogu yeero ee sida saxda ahna loogu yeero oo ah wanaagga dadka in loo sheego xumaantana laga reebo dadkana loo celiyo salafkii ee wanaagsanaa ee saxaabadii iyo taabiciintii radiallahu canhum waxay ku sugnaayeen dadka in loo celiyo tacriifkan iyo xoogaa qeexidaan ee imaamkaana ka soo qaadanayno kutubteeda looga hadlay kutubta qaybo badanoo laga alifayna qayb iyo gadaal ay noogu imaan doontaa ee lagu difaacay dacwadii maxamed ibn cabdulwahaab raxmatullahi tacaala calayh iyo asaga taariikhda haddaanu soo sheegno qanaab iyo ibnubashir iyo cabdiraxmaan ibn cabdullayf iyo kutubtiisaas ayaad ka fiirin kartaa iyo kadaalika durrasaniya waa ku jirta ee raxmatullahi calayh ninka labaad ee tarjamada juska ugu dambeeya lix iyo tobnaad weeye calayh raxmatullaahi maxamed ibnu sacuud imaamkii u hiliyey ayaa ka horreeya magiciisa waxaa la yidhahdaa ninka caalimka maxamed ibni cabdulwahaab raxmatullahi calayh bin sulaymaan ibni cali raxmatullahi calayh qabaa'ilka wuxuu ka soo jeedaa xandala jilib ka mid a xandalana waxay ka tirsan tahay qabiilkaasi wuxuu ka tirsan yahay qabaa'ilkii afartaa ee bani tamim la odhan jiray ee caanka ahaa ayuu ka tirsan tahay qabayladaas xandala loo yaqaano imaam maxamed raxmatullahi calayh waxaa la dhalay oo hooyadii caloosheeda uu ka soo baxay sanadihi kun boqol toban iyo shantii qaarna waxay dhahaan kun boqol koob iyo tobankii laakiin sidaas horaa saxa oo kun boqol toban iyo shantii ayuu dhashay wuxuuna ku dhashay magaalada la yidhahdo cuyeyna waana magaalo macluumo la garanayo yamaamo ku taalla waxayna ka tirsan tahay dhulka najd loo yaqaano waxayna ku taallaa hadda ee magaaladaasi cuyeyna loo yaqaano waqooyiga galbeed caasimadda sacuudi carabiya ee riyaad ee hadda la yaqaano iyadoo riyaad waxaa u dhexeeya wax ku dhow toddobaatan kilomitir ayaa u dhexeeya magaalada ilaa hadda wacaano magaalada cuyeyna la odhan jiray ee maxamed ibni cabdulwahaab uu ku dhashay calayh raxmatullah wuxuu ku dhashay calayh raxmatullah guri cilmi iyo diin ayuu ku dhashay aabihiis cabdulwahaab weeye wuxuu ka mid ahaa culummadii najdi iyo qudaadeeda ayuu ka mid ahaa nimankii maxkamada wuxuu ka mid ahaa raxmatullahi calayh nimankii ugu caansanaa najdi ayuu aabihiis ahaa oo maxkamadaha iyo dhinaca sharciga loo soo aadi jiray awowgii sulaymaan wuxuuba ahaaba muftigii najd ayuu ahaa awowgii sulaymaan wuxuuna ahaa culummadeeda kii ugu caansanaa ayuu ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa ri'aasatu lcilmiya madaxnimada cilmiga asagay ku dhammaatay xilligaas gaar ahaan najdi marka laga hadlayo oo dhul badan baa looga soo xaraysan jiray oo loo soo aadi jiray cilmiga laga soo dooran jiray culamaa u najdi asagay uga noqon jiraan arrimaha hoose ee maaragtay qawaamidda loo yaqaana ee islaamka kutub badan ayuu sanifay oo awowgiisaasi xataa oo la yaqaanaa waxaa ka mid a sharax uu sharaxay kitaabka loo yaqaana almuntaha wuxuu sulaymaan maxamed ibn cabdullah awowgiis ah wuxuu u guuray magaalada la yidhaahdo ushayqir ayuu u guuray oo meesha qabiilkiisa asalkaa uu ka soo jeedaa oo waa ninka awowgii maxamed cabdiwahaab weeye sulaymaan halkaasuu qaadi ka noqday oo in badan qaadi ka ahaa
oo maxkamadaha joogay ilaa markii dambe uu uga guuray Cuyeyna halkaas oo ayada qaadinama ka noqday ilaa uu dhintay wiilkiisii ayuuna ka tagay maxamed ibn abdul wahaab awoogiis wuxuu ka tagay wiilkiisii la oran jiray abdul wahaab oo ah aabihiisii sheekh maxamed ibn abdul wahaab oo dhalay raxmatullaahi calayh ayuu halkaa uga tagay maxamed ibn abdul markaas sidaa halkaa loogu dhalay awoogiisa intaa yimid halkaa yimid aabihiis buu ku dhalay maxamed ibn abdul wahaabna halkaasuu isaguna ku dhashay halkaa ayuu ku barbaaray calayhim min allaahi raxma halkaa ayuu ku barbaaray wuxuuna barbaaray cilmi iyo diin ayuu dhexdeeda ku barbaaray waalidkiisii aabihiis cabdulwahaab ayaana baray ilaa uu qur-aanka xifdiyay isagoo 10 sano jir ah calaamaadka wanaagga iyo najaaxa iyo islaaxana ay ka muuqdeen markii dambena wuxuu aabihiis la xajiyey oo la aaday beytka ilaahay tabaaraka watacaala ee xaramka waa uu soo xajiyey inkastoo aysan sheegin culimmada taariikhda ee ka hadasha arrimahaas sanadka uu soo xajiyey markuu xajka dhammaystana wuxuu aaday beytulxaraam ayuu masaajidka tegey culimmada halkaa joogta ayuu ka soo faa'iidaystay su'aalo badan soo weydiiyey madiina ayuu tegey calayhi salaatu wasalaam magaalada rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam halkaa ayuu joogay bil wax ku dhow inkastoo ibnu basaan yidhaahdo 2 bilood ayuu joogay cuyeyna ayuu masana kusoo noqday halkaa ayuu ku guursaday halkaasuu masana waa maxamed cabdiwahaabe waalidkiisa ayuu cilmi fiqiga xanaabirada ku akriyey mar labaad wuxuu u guuray xijaaz ayuu guuray raxmatullaahi calayh muddo ayuu halkaa culimmadeeda wax ka soo barbaranaya ka soo akhristay wuxuuna ka soo qaatay qaybaha kala duwan ee cilmiga ee caqiida iyo fiqi iyo tafsiir iyo xadiid iyo luga iyo usuul iyo waxyaalahaas oo dhan markaasuu ku soo noqday magaaladiisii Cuyeyna maxamed ibn cabdulwahaab calayhi raxmatullah wuxuu ahaa nin caalim ah oo culimmo badan wax ka soo qaatay waxyaalahan wax ka ishaaran waxaa ka mid a aan wax yar ka soo qaadanayno culimmadu wax ka soo qaatay waxaa ka mid a culimmadu wax ka soo qaatay caalimkii weynaa ee muxadidka ahaa ee caanka ka ahaa dhulkaas maxamed xayaat eyal sindi oo ninka xaashiyada saxiixulbukhaariga saaran iskale ayuu isaguna dhintay 1060 ayuu wax ka soo qaatay waxaana laga wariyaa sheekhaasi maxamed cabdi wax ka soo qaatay sindi inuu weydiiyey markuu arkay dadka xaaladooda marka ay ku sugan yihiin xilligaas iyagoo kayrka ilaahay ku tawasulaya xataa rasuulka baryaya oo dhagaxaanta baryaya maxaad ka leedahay buu dadkan maxamed cabdiwahaab waa sheekhiisii ardigiisu weydiinayaa xaaladda muslimka ee markaas gaar ahaan najd ay ku sugan tahay oo ilaahay kayrkii la caabuday oo inoo imaan doonta cibaadada maxay ahayd shubahaadka qaybo ka mid a markaan ka hadlayno wuu weydiiyey bal maxaad ka leedahay dadkaas isagoo u naxaya oo maaragtay ka murugaysan maxamed cabdiwahaab ayuu wuxuu yidhi haa-ulaa'i qowmun dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca waa dad adduunyada camalkooda uu ku dhammay buu yidhi hase ahaatee waxay ismoodeen buu inay wax fiicnaynayaa qaarna waxay dhahaan haa-ulaa'i mutabaru maa hum fiih wa baatinu maa kaanuu yacmaluun yacnii cibaadadan kayrka ilaahay caabudayaan adduunkana ku egtaa waa baatil laakiin waa aakhiro waxba uma yaallaan oo qof shirka ku dhacay waa u dhammaata soo noqod malaha hadduu shirkaa ku dhin in allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa ilahay maba dhaafo in loo shirki sameeyo oo yacni kayrkiis la caabudo la baryo qofkii sidaa ku dhintana ilaahay tabaaraka watacala wuxuu yidhi looma dhaafiyo masaa-isheena dambe qaybo ka mida noogu imaanaysa shirkiga uu ka digay maxamed ibn cabdiwahaab iyo dacwadiisa saxaa ilaa yowmina haada sidayna ku taagan tahay sheekhaas ayuu wax ka soo akhristay ijaasana ayuu siiyey waxyaalo ka wariyey cilmigiisa ayuu ka soo faa'iidaystay waxyaalaha culimmadu wax ku akhriyay waxaa ka mid ahaa asheekh cabdullaahi ibnu ibraahim ibnu sayf najd ninka caalimka ee weynaa ee caanka ah ayuu markii dambena madiina degay ayuu musalsalan xanaabilah ayuu ku akhriyey oo uu kaga faa'iidaystay kadaalika wuxuu kaloo ku akhriyey cilmi badan uuna ka faa'iidaystay culimmadiisa waxaa ka mid ah aabihiis culimmadiisu ka mid ah cabdulwahaab ibnu sulaymaan waxaa kaloo ka mid a culimmadiisa shihaabuddiin almowsili oo qaadigii basra magaalada ciraaq ku taalla qaadi ka ahaa ayaa ka mid a culimmadiisa culimmadiisa waxaa ka mid a zaynuddiin almaqrib raxmatullaahi calayh xuseyn atamiimi ayaa ka mid a waxaa kaloo ka mid a cabdullaahi ibnu moxamed ibni cabdilatiif ashaafici alaxsaai ayaa ka mid a culimmadiisa waxaa kaloo culimmadiisa ka mid a culimmada hadda aynu soo sheegnay oo sheekh cabdullaahi ibnu ibraahim ibnu sayf oo ninku ka soo faa'iidaystay fawaa'id waaweyn ayuu ka mid ahaa walidaalika musalsalka xadiiska alraaximuuna yarxamuhum araxmaan ayuu laba dariiq ugu ijaasiyey oo dariiq ibnu muflix can shaykh alislaam
أحمد ابن تيمية إلى إمام أحمد سنة كوجلي أيو إجازة كسيجي أو هالكاسي أو إجازة كجفا إذا استي طريق لبنان من طريق عبد الرحمن بن رجب من قيم عن النقيم الجوري عن شيخه شيخ الإسلام عليه رحمة الله إلى أحمد بن حنبل جاريو سنة كاسي وحكر أبن إجازيين وشيخ هذا إجازة إسيين أي مبضن عبد الباقي الحنبلي أي كم بدأ عالمك حلقيسي علماء وووينا كاميدا ها حق قراءاتك علمك يتعلمك وحجازي وجازك سيئة صحيح المسلمك إلى بخاري لغاري صحيح البخاري أنك وضع إلى بخاري لغاري أي سنة كيسك سيئة وكذلك صحيح المسلم يشروح ذوضا صحيح عنك أي جازك سيئة سنة كبرامي الشيخات إلى بخاري ومسلم قلي إنما انك شرحي والنووي من حجر العسقلاني وهو الريان عليهما رحمة الله سنن الترمذي والنسائي من ابي داود ابن ماجه كذلك مؤلفات الدارمي عليه رحمه الله اي سند متصله وكسي وحال سيني وحوي محمد بن عبد الوهاب قف ان علم لها ارمها لما بسيه اجازه سي اسانيدس مسند امام الشافعي سند هان لو سيي او جازه وكذلك موطا امام مالك مسند امام احمد اي كتب بدن عالم كاسي سداس اي اجازين كا اسو قاطي او اوغ سو قاطي علمداس wax badan oo cilmi ayuu ka soo faa'iiday culimadaas markuu cilmiga soo xasliyay oo tafsiir le oo fiqhi le oo luqad le oo usul le oo aqeedka ugu horeeyaan oo culumti kala duwan ee islaamka markuu wax badan soo helay oo xadiisti rasuulka kaleey salaatu wasallam soo helay oo bukhari iyo muslim asanidooda soo helay oo sanad lagu soo saaray ijaaso intuu soo bartay ka bacdi tirmidigi iyo nasaa'i iyo abi daawud iyo kalaalka kutub badan iyo muslim imam shafi'i ahmadi مركو علمي قاسي صو حصلي أو صو هلاي إمام محمد بن عبد الوهاب وحكم صو نقد ودن كيسي سيد عدده أو سلف كورن عدده واحد ويسافر يان رحلة سامي سنة يان علمي بيصو برا يان ويصو نقد يان دول كودي بكبرام يان دعوته يني وناقة بتكبرها وأنا سيد الغوي قانو أن علم هذا صح ذا الطريقة ضوضة ودن كيسي يحكم صو نقد سنة أيو شوقي سيد أطلمامي صاحب مشاهير النجد سيد أطلمامي بصر مركا أجوري بصر وررتي أو عراق وطال مركز علماء دي هالك تشوك توحكوا سأخي أو يعني علمي كوسو أخري لأن عاي أي مدة مركو علم أرض وحصوبرتو أما ضارب وحصوبرتو أي مدة كل دوانا يكو أخرين يا علوم تان مركا إجازة دي سينية مركزي مركا أوجادان إنه فائدة استي محمد المجموع البصر أيكو أخري علماء دي كم دها ومركا عالمك أقوينا بصر كم دها علماء دي أقوينا كم دها هالكاسي إقامة ونجا يعني تشوك تانك وتشوك محمد عبد الله رحمة الله عليه بصرة وحبان بقاط سنة قاطت هو قاطه هل كاسو إن حديث كقري فقه كقري لغة كقري هل كاسة دعوة كبيرة أنت مرك بصرة سوق شوقة عراق شوقة أيو ضدك إنه توحيد كأوجيره هل كا كبيرة أبي إن دعوتنا إن يبرية إلهي إلهي بقى إسكالي بورنجري إلهي بقى لقبر يا رب إلهي بقى لقبر يا أمان إلهي بقى لقبر يا عرور إلهي بقى لقبر يا عافمات لكن نمنك جوغا انحراف سنه هلكاسي جوغنا ما يكولي قبرك سيمر الشيخ هبل هلكات هلكاس ودقالك بلاو مرك معركتي بالك بلاو واسو وله الهي كلي عابده ايغون وحي له ما يا شيخ الا سيمر واجبه جن الا سيمر واجبه قبركان وحا كو اسن ان لا اقون ايا ان لا سيمر واجبه اسغون وله ما يا الهي بايرو ادعوني استجب لكم الصبر يا وينك اجيبيا بريده الله اسكله إلهي با مساجد دي ميلها لغو عبادة إسكاله إلهي غير كيسا الله برينا إلهي تبارك وتعالى وحول يا محمد بن عبد الوهاب بريد إلهي عيدك لها وليحننا عيدك لها برينا داتكو أرنتكو إنكر وحكو إنكري صالحين تلا بريه أولياد الله بريه أيها قرقارك اللي ويديسانيو لباتضو مركي تماد أيها اللي منقليو لباتينك ووين ولبا وحول يري محمد بن عبد الله عليه رحمة الله أولياد يا صالحين تا حقا إن نقول ليهن وحاوية إنا راعنو أو تعلانو وضدين نوغتكين إخلاصك كل إسنايد عبادة يمتابعة النبي محمد الراعي يدردانك هناك سنة نوغتكين إنا نفولنه يا أمر كودي إنها يقودي الدين توافصان إنا نفولنا يا واجبة إيه ماهن حق إلهي لينا يقول ليحنه هل كوي ماشو لسكو هايو إلى يومنا وان لسكو هايو إلى يوم القيامة نستنا سداسي هانسا وباطل كي يمارتي حقو سداسي أول لبد لقدمي أرين تاسنا وكل الضوضي سيو ناكسون حكمة وناك كتشرو يا موعدة وناكسن علماء البصر بصرة يا مقالين كلوا أرنتا أول شيء عامدي أيو أرنتا كيري ونقدقي سواء حديث يا آيات يا قواش علماء يتابعين تي وناكسن يا صحابة يا ذاتك وناكسن يا هري السلف وصالح هيستا قواش هذي يا مارد أدلة عسكرية
ayuu uga digay oo yiri arrimahaasi ha samaynina oo ka carara qubuurta lama caabudo lamana baryo la iskumana barakeeyo arrimo badan buu ishaaray dalaalaadkii iyo shirkiga dadka ku sugnaayeen ayuu inkiray wabitaali ma ahan inaanu tilmaamayna dad xaq ku taagnaa oo xilligaa jiray ma jirin laakiin dhibaatooyin badan baa qabsaday oo qaarkood sabar ma lahayn inta uu sabray maxamed cabdi maysan sabrin qaarkood waxaa laga yaabay cilmi ay dadkaasi shubahaadkooda ku burburiyaan may ahayn laakiin dad wanaagsan yaman iyo maaratay naj iyo culimo wanaagsan oo shirkiga tilmaamaya dadka guda way jireen laakiin fahamkoodii ee xagga culumta aada ugu xal dheeraayeen qaarkood waa iska yara qaarna waxay dhaheen naga daaya dalkeenna dadkeennaan iska daba raacaynaayo waxyaalahaasay tilmaameen laakiin maxamed cabdi asagu waa muujiyey hawshiisa maxaa yeele wiilba maalinba meelba ka soo baxaa iyadoo haddana dad wiilal ee wanaagsan ay joogaan culimo wanaagsan iyagu beledka jooga haddana mid wanaagsan uu ilaahay ka soo saaro asagu dacwadiisa si fiican ugu dhiirto u sabra waa iska dhacda waa macruuf taariikhda islaamka kuwaas ayuu ka mid ahaa maxamed ibni cabdilwahaab calayhi min allaahi araxma culimmadii marka dalaalka ku sugnaa iyo xumaanta ee shirkiga dadka ugu yareeya basre joogay qaarkood ayaa waxay dhaheen waa wadaadkan waa in laga saaraa magaalada ama la dilaa xoog bay magaalada uga saaray waa dhibee basre ka saare isagoo keligiis maxaa loo saaraya cilmi ku doodi mayaa adin lama haysta wax taqliida weeye muqallidiin xataa taqliidka hadday wanaagsiyaan oo wanaajiyaan maxaa kaa baa mana raacin nebi maxamed dariiqiisa wanaagsane xataa culimmaday sheegeen in raacsan yahay taqliidkoodi ma raacin meel dhexay ku dhibeen marka keliga isaga ee ajli illahi loo dhibay ayuu magaalada basre iskaga tegay maxamed ibni cabdilwahaab caleyhi raxmatullah isagoo weliba waqtigu kulul yahay oo qoraxdu tahay bartamaha ay joogto xilli jiidaan la joogo waa iska baxay isagoo u socda magaalo la yihahda zubayr amba zabir ayadoo isagoo u socda oo magaaladii ugu dhoweyd basre ahayd halkaana waxaa joogay dad badan oo culimmada najda ka mid ah laakiin dagaaladii iyo faqrigii dhulkaa ka jiray iyo gaajadii ka soo cararay oo meeshaa soo degay oo qaar uu yaqaano oo magaalada joogay intuu jidka sii socda oon xun baa qabtay maxamed ibni cabdilwahaab ilaa uu ku dhawaaday in oon iyo gaajo uu u dhinto hase ahaatee ilaahay tabaaraka wa tacaala magaalada u socday nin ka yimidba ama u socday ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala ku badbaadiyey ninkaasaa ilaahay tabaaraka wa tacaala ku badbaadiyey sida ilaahay caadadiisa iyo dhaqankiisa ay tahayba oo ilaahay qofku doonaya inuu diintiisa ku gargaarsado in badan waa badbaadiyaa isagoo imtixaankuna la socda ilaahay waa badbaadinaya tabaaraka wa tacaala ninkaasaa biyo siiyey dameerku saarnaabu kusii qaaday ilaa uu magaalada gaarsiiyey imaam maxamed ibni cabdilwahaab halkaas wuxuu ku alifaa la yihahdaa kitaabkiisa cadiimka ee kutubtiisa markaan ka hadlayno dhaxalkuu ka tegey ku jira oo la yihahda kitaabu tawxiid alladii huwa xaqullaahi cala alcabiid tawxiidka oo ah xaqa ilahay addoommada ku leeya wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ayay ku dhisan tahay ama ciwaanka ugu dhisan yahay muddaduu joogay basra ayuu alifay oo kitaabkaa qoray baa la yihahdaa sida uu sheegayo wiilka uu awooga u yahay ee caalimka kale ah ee sheekh cabdiraxmaan ibni xasan ee saraxay kitaabu tawxiid qaarna waxay dhahaan xureymana magaalada ilaahi markuu joogay oo basre ka soo noqday ayuu alifay qaarkood ahaana caalimkaani wuxuu hamiyey oo damcay in uu aado shaam dhulkii la oran jiray oo suuriya iyo urdun iyo ka mid ahaa iyo labnaan iyo dhulkaas shaam inuu aado ayuu hamiyey oo uu ka soo qaato culummada xanaabilada iyo a'imada kale ee halkaasi jooga ee caanka ah maxaa yeelay shaam waa dhulkii sheikh alislaam ibnu taymiya iyo ibnu qayim ibnu kathiir dahabi mizi iyo a'imadii waaweynaa dhulkii ay ku noolaayeen oo ku dhinteen weeye marka dhul aada u baraka badanabu ahaayo rasuulka ilaahay ammaanay cilmiga waa loo raadsan jiray marka halkaasuu damcay inuu aado hase ahaatee beesadii iyo safarkii wuxuu ku aadi lahaa iyo maaragtay nafaqadu sii isticmaalal intuu safarka usii socdo ayaa uu waayo yacni ka gaabatay uu iska noqday marka magaaladiisa ayuu kusii noqday isagoo sii maraya magaalada axsaa la yidhaahdo isagoo usii noqonaya magaaladiisii uu markii horeba ka yimid culimmada axsaa joogto masana waxaa kasii qaatay cilmi iyo fiqi uu kasii gudbay walidaalika caalimkii culimmadeedii magaalada axsaa la yidhahda ka mida ayuu cilmi badan kasoo faa'iidaystay oo shaaficiga ahaa ee caalimka ahaa caalimkaasna wuxuu u kulmiyey maxamed cabdiwahaab culimmadii magaalada ayuu isku kulmiyey say usoo arkaan halkaasi oo ay ka mid ahaayeen culimmadaasi cabdullaahi ibnu fayruus raxmatullaahi calayh sida uu leeyahay wiilka awooga u yahay oo caalim kale asna oo xafiidkiisii cabdiraxmaan xasan oo saaxibu fatxulmajiid wuxuu leeyahay xilligaasi wuxuu ka helay kutubtii sheekh alislaam ibnu taymiya iyo ibnu qayim ayuu halkaasi ka helay oo caalimkaasi agtiisa uu ka helay shaaficiga ahaa aad buuna ugu farxay maxaa yeelay aad buu ammaanay caalimkaa shaaficiga maxamed cabdiwahab aad buu ammaanay aadka weliba aqoonta u leeyahay caqiidadii imaamu axmed ayuu aada ugu ammaanay magaaladiisii xureymala ayuu kusoo noqday
مركو كسو تجي حسام قال لي يرادو أبيس وحو جوري مقال هذا اللي يرادو مركو إسخلافين أمير كماشة حرامي لا حكومة يجي مرك إسخلافين مقال اللي عيينا أمير كحكومة يجي مرك إسخلافين والد كي محمد عبد الوهاب أي إسخلافين جوري مقال هذا سي أبيه محمد ابن عبد الوهاب رحمة الله عليه oo xuraymala ay soo guuray asagoo markaas wax ku akhrin jiray aabiis oo cilmigiisa ka faa'iideen jiray sida kutubta tafsiirka ahadiista kutubta Ibn Taymiyyah Ibn Qayyim iyo kutub kale waligaalka waxaa lagu tiriyaa labada imaam shuyuukhdiisa ugu waaweyn Maxamed Abdul Ibn Taymiyyah Ibn Qayyim kutubtu kutubtiisa ama kutubta oo Maxamed Abdul Ibn Qoray naqooshooda aad bay uga buuxdaa Ibn Qayyim iyo Ibn Taymiyyah hadaladoodii aad buu xog soo raaday kutubtooda aad u daalacaysa aad u yaqaanay waana kuwa mudan de kutubtooda arintaa in laga soo raro waa ay ma waaweyn oo buura ah oo jabalina alayhi rahmatullah xuraymala ayuu masana daacwada ka bilaabay laana waa nin xaq uu muuqdo oo cilmi soo bartay halkaas uu cilmigiisa ka sii bilaabay xaqiiqinta tawxiidka oo laga saaray shirkiga nimanka waxa ay ku dareen aabiis marka uu naxay aabiis ayaa uu naxay de waalid suu ilmihiisa ugu naxo kale oo wuxuu yiri xoga isgaabi seen yani maashay la cadu badan ba joogey hatta nimanka madaxda ay meesha xukuma een culumadaasi xunxun bay la xiriiraan markii damaan aabiis ayaa dhintay oo geeriyooday raxmatullahi alayh markaasuu guntiga dhisha iskaga dhigay oo u tafaxaytay in uu dacwada sii muujiyo caqiidada saxda wanaagana dadka u sheego ilaa arintaasii ciriiri gelisay ahlu fisqigi iyo dadkii fujuurka u saaxiibka oo ay la yaabeen oo yani ay xumaan gelisay laana wanaag marka meel ka sheegtid kuwa xumaanta aabaha u ahaa ayaa meesha farfadhiyo way ka xumaanayaan oo way nacayaan oo way ka ciiloonayaan kuwaas ayaa soo kacay oo markaasi xataa isku dayay inay dilaan markii dambena waa loo sheegay gurigiisay soo tafeen iyagoo rabay inay kuwa sufahaa intay usoo direen soo dil ay dhaheen markii dambena waa iskaga baxsaday oo iskaga tegay lug ayuu uga baxay magaaladiisaas amiirkii magaalada xukumay ayaa magaalada uu joogay ayaa wuxuu wuxuu ku yiri nin kaloo amiir u ahay oo mushaarkana uu siin jiray ninkaas Maxamed Cabdi Wahaab leeyahay inaad soo deshid inaad magaalada ka saartid waxba kama dhexeeya haddii kale annagoo kugu soo duuliya magaaladan kaa qabsanaya xukunka mushaarkan ku siiya kharaajkan ku siina waa kaala noqonaya ninka asagoo adduunyadaasi doortay ayuu wuxuu ku yiri Sheikh Maxamed Ibn Cabdi Wahaab inaan ku dilno nooma qurux badna marka magaalada nooga bax oo ka tag haddii kale ninkaasaan ugu soo duuliya awoodaan iskaga celinana ma hayno maxamed cabdi wahaab iskaga tegay raxmatullaahi calayh iskaga tegay lug booga baxay magaaladaas isagoo u socda xaggaa iyo magaalada darciya la oran jiray ee uu halkaasi dacwadiisa markii dambe ku lug dhigatay oo ninkii amiirka halkaa xukumayay uu gargaar siiyey aasaasihii dowladdii koowaad ee sacuudi carabiya maxamed bin sacuud calayhi raxmatullaahi oo magaalada darciya xukumayay ayuu u tegay magaaladii buu galay ardadiisii mid ka mid a oo magaalada deganaa ayaa gurigiisa kusoo dhaweeyey sheekhi hadda waa la is ilaalinaya markaas waxaa loo sheegay ninka amiirka meesha xukumay caalim inuu soo galay weyn gaar ahaan dad wanaagsan oo xaaskiisa u sheegay ayaa xaaskiisiiba u sheegtay islaam wanaagsan buu qabay imaamkaas iyo ninkaas amiirka markii dambe waxaa ku tiray ilaahay qaniimo ayuu kuusoo kaxeeyey ilaahay qaniimo wanaagsan ayuu kuusoo kaxeeyey qaniimada ka faa'iidayso iyadoo ninkeeda kule oo markaasi ninkii xukumay ah magaalada darciya oo markaasi ah maxamed bin sacuud oo aasaasihii dowlad sacuudiya ahaa wuu u yimid markaas hadalladii ugu wanaagsanaa ee uu ku yiri waxaa ka mid ahaa markuu sheekhu u yimid wuxuu yidhi magaaladaan soo gashay khayr ku bishaarayso cizzi iyo difaacna ku bishaarayso ninkii amiirka dhahaya maxamed cabdi wahaab ku leeyay markuu guriga ugu tegay walidaalka waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi igu yeeran sheekha xaaskiisa waxay tiri maya adigu inaad u tegtid waaya isagoo inuu ku yimaado maaha isagii baa ugu tegay gurigiisa way sheekaysteen wuxuu ku yidhi abshir magaalo aad soo gashay tii ugu khayr badnayd ayaad joogtaa bishaaraysa buu yidhi anaa ku difaacaya caruurtayda sidaan u difaacayo ayaan kuu difaacayaa buy cizi iyo baraka iyo wanaagna ku bishaarayso diin weye waxaad ugu yeerisay buu leeyahay dadka waa tawxiid saxa wixii aayaadka iyo qur-aanka iyo axaadiisaan ku naqaanay kaasuu iyo dadka wax ugu yeerisa wax sunlamaada imaane ee dadka ugu yeeri buuxis ana difaaca igu halleeb iyo garabistaaga cid kastoo ku khilaafto dacwada saxdaa khilaafsta inaan yacni dacwadaasi munaadarada iyo naseexada ay wax u qaban weydo inaan gacan wax ugu qabto igu halleeb nin amiiru ciidalla magaalada xukumaana wuu ahaa way socoto marka wuxuu yidhi maxamed cabdi adna wanaag ku bishaarayso wey mustaqbalkaada wanaagsan maxamed ibn sacuudow bishaaraysa adna waad sii joogi doontaa caaqibadaada ilaa yowmina hada waa dhashiisa waa kana aal sacuud makle halkaas ka soo jeeda oo imaamkaasaa dhalay
إلى يومنا هذا رشي محمد عبد الوهاب وكواسا معروف معروف آل الشيخ اللي آل سعود ورشي محمد عبد الوهاب والله بدي إمام عالم أنت دعوت إسلام كسحرة أوهي لي إلى يك أبو المريض تبارك وتعالى هل كاسي بعاقو قلين أيقو هذا لا بدن أي دحمرين ومركز دم ويري هداد لكم في عنا أما نجورتام وحين مقالة مقالة أنا هين دورا مي مقالة أنا كن ورانية سيدي وهل كأقول نورا رحمة الله تعالى عليه علماء لولك كلا نورا كن ولا أي ورقة يو أدري هولا بدن أو شبهات كسرولين يو ضد بدن الصواب بقضي أو إماضي نو قابلي مركز ما حنقطة الدرعية مقالة هو يني دعوة أي كفافتين ما رب بدن بالله قصة حريستي الدنيا كم بدأ وعلم لجبرن شري نين كان حق سياسي أمانك وقابل سنة محاول عدوان الكاس وتدريسين جل علوم النوعية ذلك الدون أرنتنا سداسة كسرعتي إلى مركز دم العلماء الصو أي حوجا أرنتاسي أي حمان جلسي يكون حاقدين تها حاسدين تها حسد يدعوه صحراء علم الشيجاني يجهاشي عوام تقيما كمذا إلى إسكو ضيان إنا يبقى تخلصان هسا هات الدفاع ونعكسن ومركز لاي كيس اللي جيم هذا وكه لي إمام كيماش حكومي محمد بن سعود أي أرنتاسي كسر تجلي ويدي ونمنك حاقدين تها أي أرنتو كسر تجلي ويدي قرني بكل واحد محمد عبدها وسند تربضن سنة أدو تربضن وين سنة هذا سوليبة وقعمل الدعوة عبادة واجد دمر مركو وين هذي أي مدي يأدي لي ساتيس تربضن ضي وليبة رشي سي أدو بطي وعلم ووين نقضي مركي دمرنا وحو أن ونقضي إنه إلهي سكع عبادة عبادة ضبطي أيدو آخرين كذي إن بدن محل عبدو حكمل الحلقة آخر سنة رشي سي ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وبالحقيقة دعاء إله وكأقبل تبارك وتعالى سدى أن أقتشر نص هذا مركي دادي سويناتنا وحيا ربنا أرين تاسي وحوديبي عبد العزيز وضلي محمد بن سعود وإم أمير كدم بأبيس مركو دنتي بعض الله قلي أيو أرهم هي وحوديبي يعلم ذي مركاسي لنا وليد همين كيس الصلاة يقران آخر سيكون ولين شري إلى دنتي محمد بن عبد الوهاب كن لببغل يلحدي مركا او كرا حيستي اشي سنة يكود دكتي حقي مركو فافي بعض الكينا او ماشا كبحي ايو اي اتمد تي الهي تبارك وتعالى الى يومنا هذا دعو دي سنة ويسي سعطا وحانا نو ان ضنبي شاء الله مؤلفات كيسي يدحلكي او كتغي يدفاع يدفاعين مسلمين تي علوما دي الدنيا ميل كستكون نولا يشبهات كاي كسو اروريان دعوة محمد عبد الوهاب كوا اعداد دعوة الله كتوابي الدودة انغو كتبت كسور رينا waxyaalaha kuma lihin ilaa ina in soo raramooyaan oo af Soomaali in kugu soo gudbiyo mooyaan wax kale kuma lihi oo wax kutubta ku wada qoran culimaduna ay gargaareen baa ay ka hadleen kelmadeena qaybta ugu horeysay halka ayno joogtaa oo billahi atawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.